waxaan ku dhahay meeshaan waxaa ka fahmaynaa in horgalayaasha ay kala duwan yihiin, inay kala duwan yihiin horgalayaasha, oo waxay ka dhigan tahay marka haddii wax aad ka hadlayso uu horgalaha kuu noqdo ay, horgalahaaga hadduu noqdo shii, haddii horgalahaaga hii uu noqdo waxaad isticmaali doontaa waas. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad dhahdo isaga wuxuu ahaa qof wanaagsan 1991-kii yaa ahaa qof wanaagsan isaga. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلن تبع عن أول أكسن مالين خروح بدن وقت والبو إيكوت هاي وحن كل هاي هكوا هذا وقت أد أد وفرح سنت هاي أد أد وعاف ما تخبطه ونرجيني إن هات المقال كان عدا ونيسو أد عاف ما تخبطه إلا يحمدي أنا هات المقال كان كوسا منايو وأنا عاف ما تخبا ونسلام يا دمان أرضا كتحن كان الك أستاذ سونامي يوليبا جروب كي بي سي عوضة وعوضة جروب كي بي سي إن شاء الله وحن قادنا 10 كاني لبا oo aan ku baranaynay sida looga hadlaa ingiriiska, how to speak english. Muqaalkeenii hore waxaan ku sheegay inaan bixinayno tips oo kuu sahlaya inaad ingiriiska ku hadasho, laakiin aan sameynayo action si aan ku baro sida looga hadlo luqadda ingiriiska. Ma ila ahan in ay u jiro macallin wali aan isha saaray oo sharxaya sida looga hadlo ingiriiska. Waa aragnay macallin badan tahayna sharxaya, kuwa grammar sharxaya, kuwa sheekaysi sameynaya, laakiin anagu waxaan gaar ku nahay in ardaydan aan barno sida loo hadlo, sida looga hadlo ingiriiska. Insha Allah, casharkeenii koowaad waxaan ka soo hadalnay present sida loo sameeyo, hadalka presenting sida loo sameeyo. Hadalkaasi presentiga ahaa waxaan kaga soo hadalnay sidee baa loo hadlaa, sidee baa looga hadlaa markaas qofka sida uu yahay, xaalad qofka uu yahay, isla mar ahaantaana markaa laga hadlaayo uu yahay. Caawa, insha Allah waxaan ka hadli doonaa sidee loo sameeyaa hadal ahaansha ah, isla mar ahaantaana ka hadlaya wax la soo dhaafay. Ku soo dhawaada koorisyadeena, waxaan ka hadlaynaa mar kale sidee ayaa loo sameeyaa hadal ahaansha ah, isla mar ahaantaana la soo dhaafay. Hadalka ahaanshaha ah waxaa la dhahaa past of be ayaa la yiraahdaa. Waxaa la yiraahdaa past of be. Past of be waxa waaye ahaanshihii la soo dhaafay, ahaanshaha la soo dhaafay. Tusaale ahaan, aniga 2015 sida aan ahaa hadda miyihi, waxaan dhahayaa 2015 waxaan ahaa arday, laakiin hadda waxaan ahay macalin. Ma arkaysaa? I was a student in 2005, but I am a teacher now. Saas oo kale sidee loo sameeyaa? Waayahay, waxaan dhahaynaa markaan sameynayno maxaa loo baahan yahay, formulaha aan isticmaalayna muxuu yahay. Formulaha aan isticmaalayna waxa waaye marka hore subject ayaa keenaynaa. Horta waxaan dhahaynaa yaa waxaan aan tilmaamayna ah. Tusaale haddaad dhaho aniga waxaan ahaa macalin wanaagsan, macalinka wanaagsan aniga ayaa ahaa, marka waxaan rabaa inaan marka hore aniga iska bilaabo. Subjectiga wuxuu noqonayaa marka I, ka waran haddii uu ahaa aabaha, aabe aad u da'yar 1991-kii, yaa da'yar ahaa aabahaaga, ayaa ahaa qofka da'yarka ah, marka waxaad ka bilaabaysaa aabaha. Marka waxaad samaynaysaa, marka ugu horreysa waxaan leenahay subject-ka ka bilaabaynaa, marka labaad waxaan samaynaynaa, waxaan ku xujinaynaa ahaanshihii, wax ahaanshihii tilmaamay ayaan keenaynaa. Ama waxaan keenaynaa was, ama waxaan keenaynaa where. Maxay ka dhigan tahay tani? Markaan horgalaha aan keeno, kadib waxaan keenayaa was, marna waxaan keenayaa where. Haddii marka intaa baranayno naxwahan, intaa baranayno qaanuunka wax loo sameeyo, ama tehnisada markaan baranayno, markaas waxaan arki doonaa slash. Slash markaan aragno muuqaalka waan soo sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan waxaa ka fahmaynaa in horgalayaasha ay kala duwan yihiin, inay kala duwan yihiin horgalayaasha, oo waxay ka dhigan tahay marka haddii wax aad ka hadlayso uu horgalaha kuu noqdo ay,
horgalahaaga haduu noqdo shii haddii horgalahaaga hii uu noqdo waxaad isticmaali doontaa waas tusaale ahaan waxaa rta inaad dhahdo isaga wuxuu ahaa qof wanaagsan 1991-kii yaa ahaa qof wanaagsan isaga sadaraadeed markaad hii keento kadib waxaad keeni doontaa waas saa u samayso hadal la soo dhaafe waayahay mar kale bal ka waran haddii aniga aan ahaa qof aad u yar aad u da'yar 1993-dii ka waran aniga ayaa ahaa soomaa qofka aad u da'yaraa marka markaan bilaabo aan markaan keeno oo aan rabo inaan tilmaamo waxaan aniga ahaa inaan sheego waxaan keenayaa waas saasay ka micno tahay ka waran haddii magacaa soo qaato magaca waxaa u fiirina 200 mis hal waaye magaca hal 100 mis hal waa ka badan yahay tusaale ahaan waxaan rabaa inaan dhaho meeshii aniga aan dhahayay inaan waxaan rabaa inaan dhaho saaxiibkay wuxuu ahaa nin aad u da'yar 1991-kii oo kale yaa da'yaraa saaxiibka waa hal soo maaha marka hal soo qaadato kadib waxaad keenaysaa waas inaan ila fahantay baa rajaynaya qaybtan ka war haddii aan aadno weer maxay naqanaysaa horgalayaashan yaa ka soo haray horgalayaashan id igu dar meeshaan yaa ka soo haray horgalayaasha waxaa ka soo haray yu waxaa ka soo haray wi waxaa ka soo haray de inta badan casharada aad qaataan ee horvayga waxaa ku jira maalmaha talaadada aad qaataan waxaa ku jira yu ayaa markaas imaada oo weer ayaan isticmaalaa waxaan isticmaalaa weer inta badan marka aragto casharada wada sheekaysiga waxaad ahayd canugeyga waxaad ahayd baby caloosha hooyadaa ku jirtay waxaasoo dhan waa maxay yu markaan isticmaalo waxaan keenaa weer warkaan ma fahmaynaa weer goormee la isticmaalaa ustaadi weer waxaa la isticmaalayaa marka aad rabto hadalka aad samaynayso inaad ku salayso ama inaad ka hadasho qof markaas kula taagan tusaale ahaan adiga waxaad ahayd wiilkayga you were my son iyo adigu weer waxaad ahayd my son markaan yaan ka hadlayaa qof ila taagan baan ka hadlayaa bal ka waran haddii aan ka hadlayo dad badan oo iga maqan ayagana waxaan isticmaalayaa weer bal ka waran haddii aan ka hadlayo aniga ii saaxiibaday aniga ii ardaydeeda markaasoo kale waxaan isticmaalaynaa wii islamar ahaantaan waxaan keenaynaa weer si aan in hadal la soo dhaafay ugu dambeyntii waxaan samaynaynaa marka compliment hadalkii baan soo gabagabaynaynaa marka hadalkii ayaan soo gabagabaynaynaa maybe waa intaan wuu sii dheeraan karaa sanadaas sii raaci karo complimentiga waa iska dheeraan karaa complimentiga okay naa maxaa samay marka horta hore yaa waxaan dhahay hadalka aan tilmaamayo yuu ku hadlayaa yuu ku saabsan yahay yaa ka hadlooya aniga waxaan ahay markaa dhahay maxaa tahay yaa wax ah waa horgalaha waa subject soo maaha aan marka hore keenaynaa kadib waxaan keenaynaa horgalaha waxaan u fiirinaynaa I E U E V E D yaa horgalaha ah intaa kadib markaa ogaano ayaan waxaan go'aaminaynaa waas iyo weer anagoo isticmaalaynaa qaanuunkeenaan sidaanaa okay kadib waxaan mudanaynaa compliment tusaale ahaan waxaan dhahay anigu waas waxaan ahaa maxaa ahayd I was aniga waxaan ahaa akaleyva oo kale arday xariifa akaleyva I was a clever waxaan ahaa xariif okay this sentence muxuu ka samaysan yahay fiiri marka hore waxaa la keenay horta hore yaa xariifka ah mar kale waxaa la keenay ahaanshaha la soo dhaafay wax ka hadlaya la keenay marka ugu dambeysa maxaa la keenay waxaa la keenay waxa qofka uu yahay bal ka waran haddii aan dhaho waddankayga wuxuu ahaa waddan nabad ah 1881-kii waddankayga wuxuu ahaa mid nabad ah 1881-kii maxaan ka bilaabaa marka ugu horeysa horta yaa nabad ahaa waddankayga maxaan dhahaa marka my country waddankayga maxaan leeyahay marka waxaan leeyahay my country waddankayga markaa dhaho horgalaha waan hayaa markaan maxaa iga dhigan marka waxaan leeyahay waddankayga wuxuu ahaa waddankayga marka waa it soo maahan it because waddankayga waa one country okay waxaan isticmaalayaa marka was my country was waddankayga wuxuu ahaa peaceful one waddankayga wuxuu ahaa mid nabad ah in 1881 markaan sanad sheegayana in ayaan isticmaalayaa meelayaha loo yaqaano automatically hadda waxaan awood inaan sameeyo waddankayga wuxuu ahaa mid nabad ah 1881-kii that's example okay inta in ka badan ayaad samayn karaysaa ardayda ABC group aad baan idin salaamayaa waxaan rajeynayaa muuqaalkii hore arday baa i weydiiyey wuxuu idhahay macalin waxaan u baahannahay example badan no I don't give you more example but I give you the way that you follow waxaan ku siinayaa wadada aad raacayso adigaa markaa samaysanayo I am ready for you to check what you write it waxaad qorto inaan kaa sax anigaa diyaar u ah adiga waxaad samaysaa example aad u badan soo qor
waxaad ka mid tahay gruubka a b c kadib yacni af soomaaligooda ii soo qorsaa u fahmo waxa aad ula jeedo kadibna habeenkii oo kale markaa intaa xaafadda aado ayaan ku raaxaystaa fariimihin aadka u qurux badan oo positiveka casharkeennii labaad halkaa ha inoo joogo waxaa inuu xigi doono casharkeennii saddexaad waxaan ka hadli doonaa markaan there is no action casharka soo socda wuxuu ka hadli doonaa action thank you for your watching